assalaamu calaykum wakaaladda adeega socdaalka eye jinsidaha itoobiya ayaa sheegtay in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ay isbedello sal ballaadhan ku sameysay hanaanka adeeg bixinta iyo helitaanka baasboortka oo ay cabasho ballaadhan ka jirtay sanooyinkii lasoo dhaafay maariyaha wakaaladda oo maanta bixisay shir jaraaad oo kaga waramaysay waxqabadka saddexdii bilood ee xafiiska joogtay ayaa waxay sheegtay in lasoo daabacay shan la boqol oo kun oo xabo oo baasboorti a si looga jawaabo baahida helitaanka baasboortka oo caqabadaha ugu waaweyn iyo weliba meelaha ay cabashooyinka ka jiraan ka mid ahaa waxay sheegtay in talaabo laga qaaday kontoniyo shan qof oo soddoniyo siddeed ka mid ay ahaayeen madaxdii iyo weliba shaqaalaha wakaaladda iyo shan iyo toban kale oo iyagu ahaa dilaaliin gacan saar la lahaa shaqaalaha gudaha oo kala tuurka ugu qaabilsanaa gaar ahaan in si sharci daraa loogu kala yiibsado baasaboorka qiimo fooqal caqliya maareeyaha ayaa sheegtay in ko-iyo toban qodoboo dib u habeynta xafiiska ah ay bilowday balse waxay hoosta ka xariiqday in weli xatooyadu aan weli laga takhalusin oo ay jiraan shaqhsiyaad ku howlan kadib markii isbeddel lagu sameeyey maamulka wakaaladda oo kusoo hagaagtay magacaabistooda xili baasaboorka etoobiya logu kalaiibsanayay lacaga boqolaal kun ah ayaa ra-isul wasaare abiy axmed waxa u magacaabay marwesalaamawid wa daawud inay noqota maareeyaha xafiiska dadka lagu dhibay balse iyaduna maniyar jebinin shacabkii laga duudsiyay xaqee u lahaayeen helitaanka baasbortka mudada sadexda bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dalka dibadiisa laga soo daabacan ka badan shan boqoloo kunoo xabo kuwaasoo aosaaaxabo la baahiye a o qof oo re adisaaba ayaa iyagu loo diray qoraalka gaaban waxaana baasboortka qaatay aan kuafar qoafaranyoaba qof kamida waxaana sida degdega ah oo adeega emergensega loogu adeegay shan iyo toban kun toddoba boqol sagaashan iyo saddex qof waxaana muwaadiniinta dalka dibadiisa ku dhaqan loo diray afartan kun shan boqol soddon iyo kow xabo deegaanada dalkaana waxaa la gaarhsiiyey siddeed kun iyo shan boqol oo xabo balse waxaa xusumada deegaanka soomaalida oo kaliya la gudbiyey dhowr iyo labaatan kun oo xabo kuwaasoo aan welina lasoo daabicin lana sugayo dad badan nasafka ay gu jiraan dhanka kale waxaa la xanibay kontan xabo oo hab sharci daraha lagu sameeyey oo laga saaray sistamka wakaaladda salamawid daawiid ayaa waxay sheegtay in dadka sida degdega ugu bahan baasboortka gaar ahaan caafimaadkii waxbarashada ee dalka dibadiisa ubaxaya in wakaaladdu ay qorsheynayso sidii hal maalin loogu siin lahaadeegaas waqti xaadirkanse lagu bixiyo saddex ilo afar cisho dhanka kale waxay sheegtay in goobta xafiiskuuu ku yaalo ayna ku habbooneyn shaqada balse ay qorsheynayaan inay meel kale uga guuraan maadaama ayna isku soo baxaynin shaqada culus oo xafiisku hayo iyo goobta uu ku yaalo u ah goob qadiimiya oo ganacsi u ah xarumo kala duwan isla markaana ay fudud tahay in nidaamka wax isdaabomarinta udurbadiiba lala <laughs> qabsado waxaana sheegtay in dhowaan xafiisku u guuri doono goob cusub oo lagu shaqayn doono si meesha looga saaro dhibaatooyinka kala duwan maadaama gudaha iyo bannaanka oo isku xidhan awgeed ay cabashadu marba baharheynin waxayna sheegtay si loo kala saaro dilaalinta banaanka joogta ee shaqaalaha gudaha in nidaam casriya oo adeegyada baahsan halgoob lagu bixin doono in la samayn doono dhowaanna u xafiisku goob cusub u guuri doono mas-uulku waxaa intaa ku dartay in dib u habeyn ballaadan lagu wado hanaanka adeegbixinta dhanka kale konton iyo shanta qof ayaa iyagu waxaa ku socota maxkamad iyadoo weliba hawshaasi ay sideeda u socoto dhowaan la fili doono dadkaas inay helaan xukunadooda akhyaarey qodobkeenni caawana waa nagayntaas